بسم الله الرحمن الرحيم. واحمد فرح علي ذاتا وروما يدلك تليانيا وفبراد لما يسجاشنكا سيدي ام بلان قاري وحنا هل كان كقران ايا هذا انا وجدنا يا محمد زياد بخي ومركي ايبو دنبيسي قد توغي سومالي دو سيدي لغا ور قباتنا في تغي وحي سويدينيسي او كو مشغول سنه وحا محمد زياد قد كقبتو هي سببته او توغو waxaan ku dadaali doonaa inta ayada ah inaan ka jawaabo isla markaasna aan soo bandhigo bal isaga iyo dadka uu la joogo waxa ay karamuteen hore u karamuteen waxa ay hadda iyagu ka qabaan joogitaankiisa iyo wixii hore ay isla soo mareen arrinta oo idilna waxay naga tahay inaynu runta qarxinno waa tahay haddaan markii hore soomaalida oo idil si guud ula hadlayay hadda waxaan u bayrayaa sidaan ballan qaaday nin qura iyo dadka uu la joogo ee aan anigu u haysto inuu marti u yahay soomaalida inta badan iyo shisheeduhuna ay u haystaan inuu maamulo. Ninku waa maxamed siyaad bakhe. Dadka uu la joogaana waa mareexaanka degan gobolka ballaaran ee gada la yidhaahdo. Waxaa la isweydiin karaa maxaan maxamed siyaad qayb uga siinayaa casiladan soomaalida u wada socda, maxaanse ula hadlayaa haddiiba uusan wax ku qaadanayn oo waana abuur baa ka horeysay la malayn karo inuu ku gacansaydi doono. dhowr sababood ayaa igu wacan. Waa marka koowaad maxamed siyaad muddo dheer oo 21 sano ah ayuu dalkeena siduu doono uga soo teliyey. Burburka iyo caayo xumada haysatana gacanta ugu weyn buu ku leeyahay isaga iyo kooxda idaacadda u ahayd ee halka aynu naal ina dhigtay. Waa marka labaad waxay dan iga haysaa shacabiga reer gadoodka ah ee 7 bilood ee aan gudaha dalka qaxootiga ku ahaa sida wacan idin martigeliyey. shacbigaasoo weli badankiisu ka diimoon yahay tabaaraha uu aabbasiyaad la maagan yahay iyo sida uu rabo inuu gees ugu fiiqo haddiiba ay dhacdo inay soomaali xagga nabadda u xagliso danaheedana usoo jeedato. Waxaan qabaa shacbiga reer gadood inaysan awood u lahayn tabcooyinkii uu maxamed siyaad soomaali oo dhan ku hayay inay keligood dus u ritaan. Waxay korka iga noqotay inay hiilkayga afbaha ahaadee ay u baahan yihiin. Midda saddexaad waa nin godob qabee waxaan u baqayaa isaga ku dhiisaya ammaankiisa. Waxaan ka cabsi qabaa niman diiggiisa u haleelayaa inay maalin maalmaha ka mida isaga oo dagan gacanta ku dhigaan dabadeedna ay horgeeyaan maxkamad degdeg ah oo qabiil ka taliyo oo sida kuwiisii oo kale ragga garsoorayaasha ka ah iyo sharcigu ay kala xanaaqaan. Waxaan u diidayaa isaga oo keligiisa oo raggii dembiga la galay ay xor yihiin in la mindiraaciyo qabyaaladna igama ahee waa iga cadaalad jacayl maxaa yeele waxaan qabaa dembigii soomaaliya laga galay inuu ka badan yahay wax uu nin kaliyihii geli karo keligii taliya kastaba ha ahaadee. Midda kale waxaan ka afeefanayaa erayadaan usoo jeedin doono inaan digasho loo qaadan maxaa yeele inkastoo aan ku doodi karin cadaalad darradiisii inaan ka nabad galay haddana xubnaha shacbigii uu cadaadiska baday waan ugu rooraa oo ugu yaraan cabsidu hadu joogta ha ahaatee ammaankayga shaqsiga ahi halis badan ma gelin sababta meeshii aad doonto ka soo saar haddaad rabto qabyaalad u malee kulley si kale yeelmaysile. Maxamed siyaad waxaan leeyahay si wanaagsan ii dhageyso inaad i hagagtana ha isku dayin. Hadda waa kacandid odhan maysid oo waa bog soo xirmaya maxaad igu odhan doontaa maxaadse u sheedi doontaa dadka reer gado ee aan aniga iyo iyaguba ognahay inaad martida u tahay adigana ay kula tahay inaad u taliso soomaali badan iyo shisheeyuhuna ay u haystaan inaad maamuso. Casiladana markii ay kusoo gaadho waan malayn karaa waxaad ku odhan doonto waxaad ku odhan doontaa CIA-da ayuu u shaqeeyaa ama waxaad ku odhan doontaa Cali Mahdi ama Cadiid bay fariintu ka socotaa ama waxaad ku odhan doontaa waa annaan raadis oo wuxuu doonayaa inuu xamar tago. waxaan ku rajo weynahay intaba inaan lagaa koobin doonin oo awal in yar baa ku taqiine reer gada badankiis iyo adigu aad hadda isbarateen. Bishii Febraayo 3-deedii waa 1991 saacaddu markay ahayd 4:00 galabnimo waataan kugu imid baaq dheere adigoo ay koox yari kugu ilaalinaysa guryaha mashruuca fidinta beeraha ee magaalada ka yar baxsan. markaan isa salaanay waataan noqonay labadeenna oo keliya kolkaad waardiyihii
ugu baaqday inay dibadda u baxaan sababta aad u saartayna allaa igu ogo weli waa iga diimoon tahay. Faskii dagaalkii xamar isagoo weli kaa muuqda waa tan caafimaadkaaga wax kaa weydiiyey. Su-aashaydii igamaad jawaabine waxaad ila aaday xamar iyo dagaalkii, waxaa tidhi anigoo sharaf leh ka tagi waa tii la iga waayey anigoo la eryaayo ayaa la iga soo saaray. Waxaan ku yidhi kow, hadda maxaad damacsan tahay? Waxaad ii tidhi adiga maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi ninka ragga ahi waa kii calool adaygi leh, geesinimaduna waa inaad markii lagaa adkaado qaydaato in lagaa adkaaday. Waad aamustay, anna waan aamusay oo waxaan ka fakarayay awooddii kusoo martay wixii sacab lagu tumay, wixii lagu aabaystay, sidii ay tala kaaga hoostay ee tusaalaha waayeelka iyo waxgaradkaba intaad dab u quursatay ay cadaaladda ilaahayga ahi shaqadeeda u qabsatay. Sidaynu u aamusnayn cabaar kadib waadigii adigu hadalkii xirmay furay, waadigii la soo booday anigoo aan jeclayn oo ka xun ayaan qaxooti noqonayaa. Waataan ku yidhi wax kuu dhaama garan maayee sidaa iska yeer. Waataan raaciyey intaad soo shaqayn kartay waad soo shaqaysaye, tegidaada qaxootiha u qaadane u qaado inay fenshan tahay. Waan xusuustaa oo sidaas baan ereyga ugu isticmaalay af ingiriiskiisa. Waatuu hadalkii haddana inaga xirmay. Waataan waayey wax kale oo aan ku idhaahdo. Waataad adigu haddana furtay oo babiskii yaraa intaad lowdaha saaratay igu tiri mareexaan aniga oo dagaalamaya ayuu iga soo tegey. Waxay la soo baxsadeen lacagtii iyo gaadiidkii ay gacaanka ku heleen. Waataad raacisay gunnimo doortee waa waxay ka helaan. Waa hadal dumar baa la yidhaahdaaye waxbaa qub ii yidhi. Ereygu mahadidaad baa baan isidhi. Sideebuu mareexaan ugu celqal karaa? Soo ma aha kuwa ay soomaali oo idili daraaddiis ula collowday. Yaa sheegi kara guri ama qoys mareexaana oo kiisaba allaha ka dhigee aan taliskiisii eedin? Hadda cidda uu ku soo cararay ee uu maganta u yahay iyo wiilasha loo soo mari waayey ee uu ku hurdaa soo iyaga maaha. Muxuu ka rabay oo kale? Ma inay soomaali oo idin u jirig dhigaan oo uu wiilka ugu dambeeya masruufto ilaa uu inta iskiis u xanuunsado ay tii alla u timaado? su-aalahaas oo dhammi waa kuwii isla markiiba igu soo dhacay. Xusuustayda oo keliyana kaaga soo guurin maayee waxaan kaashanayaa waraaqihii aan kulankeenna ku qoray habeenkii markii aan ku noqday baah dheere iyo halkii aan ka deganaa. Sow anigu ma ogeyne waxaa dunida lagu weydiinayo codti qaxooti iyo meel ku qaadata. Shan casa kadibba waa tay jawaabi timid. Talyaaniga abuudabey iyo masaariduba waa tay diideen magangelyo siyaasadeed inay ku siiyaan. Waataad garbahaaday oo aan deganaa timid. Laba casa haddaad joogtay oo lagu sooray laguna loogay waataad odayaashii magaalada shilisay. Ka soo tashada inaan idinla joogo oo aad dagaalamaysaan reer hebelna alxaq idinni ka soo dhacsanaysaan iyo inaan iska tago oo meel waliba way ii furan tahaye aan idinka dhaqaaqo. Shirkii waayeelka iyo madaxdii gobolka waa kii uu goor fiid ah la isugu yimid. Waa tii ay had soo jeediyeen in lagaa codsado gobolka gado iyo dadkiisa inaad faraha isaga qaado oo aad keenya gasho. Waa tii ay rag kale kaa diideen oo ku dooleen inaad la meel joogto inta kale ee xamar ka soo qaxday gobolkana soo gashay. Markii ay dooddii dheeraatay oo dhinacna la isu raaci waayey waa tii nin soo jeediyey inaan arrinta la cuslayn ama lagu kala jabine adiga dib lagugu soo celiyo laguna sheego go-aanka oo noqday. Tagna ku odhan mayno, toogna ku odhan mayno, labada kii aadan moodo adigu ku dhaqaaq. Waa tii lagu heshiiyey in subaxnimada go-aankaa lagu sheego, sidaasna waa tii lagu kala hoyday. Waatuu intaan waagu bariyin go-aankaasi kusoo gaaray laguguna daray raggii bixidaada doonayay inay ka badnaayeen kana cadcadaayeen inta kale. Waataad farsamada badnayde isla habeenkiiba waadigii qalqaaliyey bannaanbax taageera ah oo u eg kuwii xamar aad ka qalqaalin jirtay markii madax la xiro ama aad mucaaradnimo ka dareento xubno ka tirsan wixii golayaasha aad ku magacaabi jirtay. Waataad intaad gaariga u fuusay oo akhrisay khudbaddii gaabnaanta badnayd asii si walba ugu ekayn kuwii aad xamar ka akhrin jirtay bartamihii iyo dhammaadkii 8aadkii.
وتان قوتي تشوغي وحان كحسو سالة بحالة وصوغة نغن غلي دور جيهنا شانتي الدقيقة ايخد بدل سعوتي الكو سعي عرفي ميني وحو اها كرسي بي ملحتويو مثلو انا نكون نقضو وهدو نفع يهي بلاها سوى مرح هذا كلا بعنا وحو اها كرسي بي ملحتويو عنيق اي حق له وشرحي اهان ملحويناه وانا اناد دب الى الدونتان انتاس وحاوه لي ترينتا بوله اكتوبر ما لنتاسي انباه دائرة فوقو اركي وحاو دحي الا يقوه افر عشو اكي ما لنتاسي اللح بلوضو كدن بيسي وان قلو ذا تشوقني هذا الكار ولا بضا امبو اها انك استو مركي ادن وينها اللح الرئيسو اد كراحي كرسيه لأيقا قاري إذن كارحاي إلا الدورة وحقيني لأن حي سوء عشر مركي من سياسية أما واحد برساله أد كلان تاما واتاب كراحي كرسي وحبا كفالي مايه وحانو هالجنية واشرفت مريحان ومير الله قد حي من سوء عليه هذا الراس اسكورينات كبران مركي أد دورة دورة كقد واغري واتاي كردين بدكي سوء كان كاين جدا كسوء تشيري واتي لبلامي أدونا الواتاد سكو ديري إن أدكو عيارتو أما أد بناقضو حددك قبيالة ده قبلك وأدد بأكتاي واتاد فافسي فقا يسو هرشي ده دون إيا إن أنقيدة كتوغو وحي وحال حق لو غصو دراع حمق لعق أنشد الأهيني دولار أميركان واتاد تري وحي حقاسي دون إيا هويها اليو إسي ده شيكتا إن إيقع أنقليان دادك وحي المكستا أحا وادقي كحيثان أغايه وادقي دوداس كنادعيه واتاد كفكرتي ورشئي الدود كالي واتوبتان كالي جدا كشر قياسو عبد الرحمن سامعي وسامح مولي واتاد عفق عبوترتي نيروبي يجدب إنا يكفى فيان انت قاد قدها دلك شروكتو إنا ندونيه أقوان سندوني دورت حمر لغادسو وادقي كويري محاطا أبوحان هدير لإن ويديانا وحاد كتواتان وحا أبوحان شوكتان كما دحوينه سرحيه أها أبيه أمكو انت أودالك كتيرانا الدنيا دولت كلا أوصانا عليه خليل سنطا ما أقرا ضد ما كسأ أوه هاد إيا دمر بالي أقوم درهنا حيثو واتي أليقا إيا حونك اللحظة أوتهي أي تاكا نادحيين وحي الكذبة وحادتك لوشيكي إن أنت أسيرون أهين دوني دونا أي دل إيا شعلي تقعاني أي سنطن كراهين كريكي تليه دكي سكور dowladaha adduunka bari iyo galbeedba ay toojiyeen inay wax ku darsadaan jabhadaha oo dhanna ku taageereen rigidiisa iyo ku sekataadkiisa waxaa dadkii loo sheegay oo raggii toogitaanka ay ka soo horjeeday ay ugu caqli celiyeen aqoonsi la-aanta u s da inaan iyagu sabab u ahay inay iyagu sabab u yihiin aysan ku xirnayn shuugidaada iyo maqnaanshahaaga toona waxay dunida aqoonsataa dal xasiloon oo midaysan oo leh talis dhexe oo ay xukuumadaha hoose ee goboladu ka amar qaataan ammaankiisu la sugan yahay.